waxay uga dhigan tahay booqashadaani hadaan nahay dadkii difaaca aan ku jiray degmada Wasiil iyo difaaca guud ee dagaalanta khawaarijka ee dagaalka dalka Soomaaliya ka socda guud ahaanba ana aaminsanahay maaliye furimaha ahaa inuu madaxweynuhu soo booqdo maxaas baxdo Wasiil waa hadiyad qaali ah oo muddo dheer aan sugeynay waxayna muujinaysaa sida madaxweynaha uga go'an tahay dagaalka khawaarijtu iyo madaxda la socotay dhammaanteedba maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii waxaan ku jiraa arrimaha gudaha iyo saraakiil far badan iyo xildhibaano dhammaanba ay intaas isku soo raaceen inay ciidamada iyo dadkii dagaalkan curiyay ay soo booqdaan ayaa laga yaabo gobollada Soomaaliya gobollo waaweyn ay isa tegin iyo degmooyin kuwan ka waaweyn waxay muujinaysaa yacni madaxweynaha sida oo gaantay iyo madaxda dhammaanba dagaalka khawaarij waxay sidoo kale ta dhiiri gelinaysaa dadka dagaalka ku jiray muddo dheer qaarkood ka soo jireen sida loo garab taagan yahay waxaan markaa aaminsanahay maanta khawaarijtu waxay yihiin isweydiin mayno waa la ogyahay khawaarijtu waa kansar u baahan la iska jaro waxay ka been sheegayaan diinka islaamka waxay beenayaan dhaqankii soomaalida waxay beegsanayaan dadkii haldoorka ahaa waxay boobayaan maalkii waxay banaysteen wax kasta muxtaram ah ayay banaysteen waxa marka muhiim ah dagaalkooda soomaali dhamaantood inay iska kaashato waan uga mahadcelinayaa degmada Wasiil waa meelihii xilli horeeto laba sano ku dhawaad ah ayay ku soo duuleen waa iska caabinay waa la weeraray wax kasta oo ayagu isku dayi jireen annaga dee waxaan bannaanay inaan miino in qof la geliyo dhulka la geliyo aan mujrim iyo qof maxaan ku jiraa macsuum aan u kala aaba yeerin ma samayn inaan isqarxinana ma aanan samayn laakiin hadday maalin weerar tageen iyo hadday haymeen dhaalmadeen sidii bay dadkan oo la falgaleen kabacdina dee culayskii badanaa ay ku hayeen way iska durjiyeen laakiin ilaa inta ay Wasiil ay ku koobnayd difaacu hal lug buu ku taagnaa maalinkii ay baxda soo weerareen walaalahan ayaa oo cashar lama laawaan ay u dhigeen khawaarijta ayuu labadii lugood difaacu markii koobaad isku taagay markay haddana dhibaato ku sameeyeen reer Hiiraan ay horeyna dhibaatooyin badan xilliyo hore ugu geysteen ay dulqaadkii ka dhamaaday ayagoo weliba annaga deecada nagu soo socdaan iska celinaynaa cadaw hareereeyay ay hal mar u bareereen inay iska dulqaadaan gobolkiina ay ka xoreeyeen runtii nimankii labada lugood iyo labada gacmood baan ma lagu la dagaalamay noqdeen maantana waa maalinkii ugu tabar xumaayeen khawaarijtu ayay marayaan waxaan markii leeyahay maantay gobolkoodaasi dhacahay inta harta hal israaciyo anagana hadaan nahay dadka degmada Wasiir joogay iyo difaacan dadkii u gaaminayay waxaan naga go'aan maxda waxweynuhu baaqi uu noo soo jeediyay xaradheere iyo kabacdii Soomaaliya dhinaca ka qabanno ayaan diyaar u nahay aad baad mahadsantiin.